kula wacan oo wanaagsan saaxiib ayaal idilhantime melbo jogtaan ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee soomaaliya qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka socda duleedka magaalada laascaanood iyo xaalada magaalada laascaanood oo qarka u saaran in uu mar kale ka qarxo dagaal kadib gurmadyo xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac maalmihii u dambeeyey dhinaca kale ciidamada a c c ayaa ku dhawaaqay war halis weyn gelinaya ciidamada somalilan iyagoo oo sheegay in ay go'doon geliyeen ciidamadii maamulka somalilan ee ku sugnaa xidhada weynee goojacadde iyo sidoo kalena xidhay waddada isku xidha magaalooyinka laascaanood iyo hargaysa taasi oo ahayd waddada keliya ee u fureed ciidamada somalilan una soo marayay gurmadka iyo saadka ciidamada jenaraal morgan oo ay somalilan sheegtay in uu la wareegay hogaanka ciidamada maamulka scc isla markaana ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ayaa farriin la yaable ka soo diray mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada garowe isago oo sheegay in sheegashooyinka somalilan ay markan yihiin mid fulaynimaha islamarkaana aan ku salaysnayn xaqiiqada dhanka kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa iska xaadiriyey caasimadda dalka etoobiya aadisababa isago oo kulan la qaadanaya ra-isul wasaaraha dalkaasi etoobiya ra-isul wasaaraha dalka itoobiya ayaa doonaya in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diro soomaaliya kuwaasi oo aan ka tirsanaen ciidammada midowga afrika xasan sheekh maxamuud ayaa ka codsanaya rayisul wasaaraha itoobiya abiye axmed in ciidammadan la keeno deegaanadu ay diriirta ka socotay ee gobolka sool xasan sheekh maxamuud ayaana ka baxay heshiiskii ay dhowaan ku soo wadagaleen isaga iyo muuse biixi dalka jabuuti نمان غضب داسي يكو كلو فافسنا يدور كأنه كم على وحنا برنامج كعيب لا صاحبك وعنا سوريا هاي يقول السوكان وعنا وهرين كسولو برنامج كا حرد مجال هذا لاس عنوت وحلي هاي وحي قرك وصارن تاي إن مركل أودجال كقرحه نرى غي حوجن أيانا صعدة إذا ماذا إيه مامل كا إس سينا وحق إيه ذي نمان إيه جبل كسول بالمحاودن بي n aad iyo aad baad u mahadsan tahay eleysow magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo gaadhaya gurmedyo kala duwan oo markaasi dhinacyadu ay kala helayeen waxaana moodaa in haatan ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin in markaasi uu dagaal kale dib uga qarxo magaalada laasxaanood xilligan oo markaasi lagu jiro tobanka dambe ee bisha ramadaan dadkuna ay ka daaleen madaafiic iyo weliba sidoo kaleeto barakac joogta ah oo markaasi ay u geysanayaan ciidamada maamulka somalilan oo ayago ku sugan saldhigga weyn a goojacada halkaasinay kasoo ridayaan madaafiicda ridada dhexe oo markaasi lagu garaacayo bartamaha iyo weliba daafaha xaafadaha magaalada laasxanood ee xarunta gobolka sool sidoo kalena waxaan og nahay labadii bilood iyo weliba maalmihii dagaalkuu ka socday magaalada laasxanood in dhibaatooyin xoogan أو كل دوان مجال ذا يوجي ستين مدافع ذا بدن سكس واحد مدا إن إليسو إن مع المهن ما ضم به أو نعيد أيه اللي ينجرجر يولي بحب مركزي أو كل إيمان نعيد كل دوان مركزي كوك كل ترسينهين وعلى بعض اللي نعقد قال لما يمجال ذا لسانه ذا أيها تن أديار سن إن جبيها بدقال ومركزي دي بقى قرحة ساك إلا أي حالة تو واحد عي إن مدافع مركزي سردين إذا عيد مدا مملكة سومالن قواسي أم مغذي إن لخل خل جلنيه عيد دتك دجان ك sargaal sare oo u hadlay ciidamada dadka deegaanka waxaa uu si cad u sheegay in ay gebi ahaanba xidheen dhammaanba wadooyinkii gurmadka iyo weliba gargaarka oou imaanaya ciidamada maamulka somalilan haatan waxay ka dambeeyana ciidamada maamulka somalilan hahaadiga ay ku sugan saldhiga weyne goojacde ay markaasi ugu dambeyn isa soo dhiibi doonaan saddexdii beri oo ugu dambeysayilsow waxaa ee magaalada laascanood yimid in ka badan shan boqol oo askari oo kasoo baxay godka weyn ee markaasi maalmahan magiciisa u batay ee goojacade kuwaasi oo iyagu hayb ahaan ama beel ahaan kasoo jeedo beelaha ee daarood waxayna si cad u sheegeen in halkaasi ay kasoo dhama dhamaanayaan saacadaha soo socda sidoo kalena ay jiraan ciidamo kaleeto oo u wato nin markaasi ay isku hayb yihiin mahad cambaasho sidoo kalena sargaal saraa

wlba sidoo kaleto madax ee markaasi hore oo goostay maamulka somalilan oo ka mid yahay guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka somalilan oo haatan ku sugan magaalada adisababa ee xarunta wadanka ethobia waa tahay ciidamada c c waxay ku dhawaaqeen in ay xidheen wadadii weyneed ee isku xidhaysay magaalooyinka laascaanood iyo hargeysa sidoo kalena ay go-doonba geliyeen gebi ahaanba xerada goojacad dabcan sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ciidamada acc waasi cad a maanta ubayaam inasa jiri wad markaasi ay adeegsan doonaan ciidamada maamulka somalilan hadii ay noqoto wada ay ku baxsadaan iyo hadii noqoto wad markaas gurmad soo maraba gebiaaamba ma dhici doontowaaseegee i wadada weyn eeisu i maaaagaan sitigesido a waseegeeindheesomagamulasamakaab ay ka samasee inka bada afar saldhig oo markaasi a seegee ina noqon doonaa

ay markaasi suurtogal noqon doonin in maamulka somalilan geb ahaanba aysan heli doonin mar dambe oo markaasi wax usoo maro maamulka somalilan waxay ku eedeysay garnal morgan inuu qeyb ka yahay dagaalka magaalada laascaanood iyo sidoo kale ciidamadan kusoo qulqulaya waxay sheegeen inuu la wareegay hoggaanka ciidamada s c c isaguna waxa uu fariin ka soo diray isago oo ku tukanaya

ciidamada danab inay qeyb ka yihiin dagaalkan waxay hore u sheegeen in shacaldheere oo shabaab ah uu ku sugan yahay magaalada laasxanaood uu ka dagaalamayo een dabcan markaad fiiriso een hadallada markaasi meel waaga ee kasoo baxaya maamulka somalilan maaha markii ugu horeysay tan iyo lixdii februari oo dagaal u kabilowday magaalada laasanood somalilan maalin kasta waxay soo saaraysay warqado isdabajooga oo markaas dunidaa yaabtalyaabtaqaabamarkaassoo e, qoriaa maamulka gacantooda iyo afkooda ismaoga warad soo saar waradi w ku qoraa hadana waxaa lagu burinayaa waraysi afa oo markaas laga qaaday jenral ama sargasarrquraa markaasdad a qayb ka aan dagaalag ayma aha markii ugu horreysay oo u bilaamo ama ay ka sheegaan e generaalka waxaan ognaa inuu yahay generaal retyre sidoo kaleta aan shaqo ku lahayn

سجال وأولي هي طبعا وحنوجنا يا جنرال خوري مركزي شقوقين كل دورة وصل قبل تقرن كصوماليا سدوا مركزي أبلا أيوه هيان ومضى صوماليات إن يعني طبعا دنوب ويخد عكر تاو دنبيو وقول كرا إن يعني مصاب بحب وحنوجنا يتوهون كن أقف إنه قح سوقي مجلة بورمة وحنوجنا إنه ومضى صوماليات هالكاسي أي كوسوقي يعني إن مركزي وقح سوقي قبل كن اوضل داتكا قصوغن يعني وحي اوغيهن جريمة دي بعتدي اوغيز دا مصبيحي وعمان والبشاقان اوعي حسان سنة كستا

you <laughs>

وحنا إن جبي هم با ومدو مركزية أيه ضوي كح الشاطي وجبي هم طبعا فرماجو مهم ما أنت كقمن كراو صمادي وعنو إنه يه مضح نن هري مضح ويجو أصلا نقضي أنقاب كاهن النظام كات نضل كجرة سدوا كلام أنقاب كاهن وح كسر المجلة ده لاسعند وعكوت ما بينه أنقاب خيا دجال كمجلة ده لاسعند إلا يحلق <applause> أنا كمان وصل هذلين سدد بن يقولي بسي ستة وستون أو جمع هذلين madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ka degay magaalada adhisababa isaga oo kulan la leh re-iualsaaraha dalkaasi kana codsaday baa leeyay in ciidamo dheeraad ah oosan ku jirin kuwa amisom u diwaan gashan inuu dalka keeno sidoo kale ciidamadaasi la geeyo magaalada laasacaanood si halkaasi ay nabad ilaalin iyago ah ay u joogaan arintaasi saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa somalilan

كرين إثيوبيا أيامان تلوح السر وانا نظام مركات فيرسو إن حل واحد دتك الوحش سوق يهلكاسي سدوا كرتنا دنوا إن لهلو

شعب كصوماليات سيدو كالتانا كان يا اي حشا يا ولي بسيدو كالتو قبيلايسي وعنوك نعم دحوينا مركي سفر كوكوتي مغالدة جبوتي إن هالكا سيئة كل او كلان غارة ليا شاي ساقا يا ولي با سيدو كالتو مدحوينها مصبيحي يا ولي بسيدو كالتو مدحوينها كا دالك جبوتي هجيس كاسي كدن مركي وحابل او مدحوينه دالكو صلابتان وحاب اللوضي نظام عصوب او فيرسة او مركاسي لما غابا حي ارسامالي

إن وحاو صوب لوضي هشيسكا سيدحبيسكا قبلها اللي سكوسيي مقارنسا وعلى ابن سومالا إن اللقو الملاي دولي دوري محمد عبد الله فرماجو لور مر يعني فرماجو اسكو دي إن لو وضا هذا الكلب بلابو وديب لو وضا فرستو لكن

aad iya aadbaa umahadsantahay daawad yaal intaas aan kusoo koobeynaa barnaamijka obna aynu ku falanqeynana xaaladihii u dambeeya soomaaliya wixay kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe an halkan idi ku soo gudbin doono balse kankiisa xega intaan halkaan dib uu hulmi doono waxaan idi kaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo